قدومي وحن كو ورجين يا دوكومنتي انت ان شقين اي غوبل كبنادر انت ان جوغي انتو جوغي قدومي هوري و هو غاري هورمر وين وحان فرن دور جد وحان لسني غودي سو بار باهي كاسو او كجرتو ان غوبل كبنادر وحان او وجهنين سيده اي هيد قدومي وحان ربينا كو كورجيو دوكومنتي او كو سلا شقاده انا وحان بلن قادينا ان ان كو شقينو انت اول جونو الهي نقري السلام عليكم سولو قدومي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. مسؤولين تكالدون عاوى نجلس وقيب قشي مناسبة دان حلا وري جدا وهو الريو قدوم يكو حينك أغل كسرة وذن المولود ماذا حدك لدوان قول ياشا بار لبان نضا هير فدرال إيو هير دولة قبلات قول ياشا هير قرن هير قبل iyo heer baarlamaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin madaxdii iiga horreysay gobolka Banaadir intii dalka joogtay doobabka gabdhaha madaxda ciidamada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale gidisan ee la midka ah ee aan ka gaari waayey inaan halkan ku xuso dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore fursadan uga faa'iideysanayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso. Waxaana leeyahay إلهي ها أون حريستو دمان تانا سبر إيمان ها نغسيو وحانا إذن كعود سنيا إنان هل دقيقو ودا استاغنو فاتحادنا أمرنو إن إلهي رحمة ديسا سيو. فريستا ولا ليال مع السندين. سيدو كره وحان إذن كعوسنا يا إن أن دمانتين أن الله عافمات أغبرينو ولا لهني كُدَّا وَعْمَيْ فَالْكَاسْ فَوْشَحُنْ مِدَّكَلَيْ وَحَنْ جَعَلَهَيْ إِنَانْ أُمَّهَدْ عِلِيُّ هَوْلْ وَذَيَنَّذِي سُوْ أَبَابُ لَيْ مُنَاسَبَدَّانْ أَوْ أُغُهُرَّيُّ كُسِمَهَا قُدُّوْمِيَهَا قَبَلْكَ
iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka mudanayaal iyo marwooyin waxaan sidoo kale fursadan uga faa'iideysanayaa in aan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali khayre oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday mudanayaal iyo marwooyin sida aad ogtihiin waxaana sugaya mas-uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba il gaar ah nugu eegayaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno aan idhaahdo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii is-xigxigay ee gobolka soo maray anigoo uga mahadcelinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray barnaamijka lixda bilood waa amniga caasimadda قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنكم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا mudanayaaliye marwooyin maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugidiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanan sugin cadowgu in uu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga.
waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho. Talabaqad tasheta labaqad tirayadu ha tirante nagu tasheta labaqad shabab kaha la tirtire nagu tasheta labaqad tuhunku meel ha ku tagiye nagu tasho talabaqad iyadoo waliba aan adkayn doono amaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga bilicda caasimadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduhuur shadra aliimaan walaalayaal sida aad og tihiin nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadii ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis sidoo kale haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga bedelin caasimaddeennu ma noqon doonto ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno sidaa darteed waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan laba laabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka sidoo kale waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa aniga iyo asxaabtayda intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada waxaan dayactir iyo dhismo aan ku samayn doonaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada u horseedi karta cudurro dilaaca adeega dadweynaha qaal allahu tacaalaa في كتابه العزيز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إن كستو أود دقالة إيه قبل كحددا تهي هدنا وحان درن سنهاي إن معملك قبل كمسؤولية كسارن تهي إنو ددوينها قبل كبنادر قارسيو أذيقا إيو باهيها أساسيقا سيدو وحبرشدا caafimaadka biyaha korontada iyo adeegyada kale ee uu bixiyo waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeega
iyo baahitirka shacabku naga sugayo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan dhammaan degmooyinka gobolka gaarsiino heer ay bixin karaan adeega looga baahan yahay iyo danaha joogtada ah ee gobolka uga xiran bulshada, taasoo mararka qaar ay dadku meelo fogfog uga yimaadaan. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oo waajibka saaran gutaan si aan u gudanno mas'uuliyadda ay nooga fadhiyaan ay naga sugayaan. Macna mashaariicda horumarinta. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. ولا ليال وحد لسعوتان إن قبلك أي كسعودان مشاريع هرومرينيت أو وحوين كبدلية موقالك iyo horumarka caasimada sida dib u dhiska wadooyinka iyo xarumaha adeega dadweynaha. Sidaa darteed, waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka sidaa darteed waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka mashaariicdii horay u socotay. Waxaan abuuri doonaa mashaariic kale oo horumarineed, annagoo gacan siin doona, soona dhaweyn doona cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda. Waxaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda ka hirgelin doonaa wadooyin isugu jira laami iyo jaay si uu u sahlanaado isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Cadaaladda ama garsoorka. Qaala Allahu tacaalaa: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولا ليال سيدا أدوكتهين دباتة الصومالية إن بدن الرمها اللو تيريو إن يقيب كتهي وحا كمدا عدالة الدردة cadaalad darrada dhexdeenna ka dhacda. Cadaaladdu waa shayga keliya ee ummad u horseeda inay nabad iyo isjacayl ku wada noolaadaan. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda qaranka Soomaaliyeed iyo magaalo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada nool yihiin, waxay mar kale ku soo ceshan kartaa magacii iyo maamuuskii lagu yaqaanay in qof kasta oo Soomaali ah helo cadaaladda uu xaqa u leeyahay. Waxaan hortiina caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah
إن قف صومالي أه أو مواطن أه أو مسلم أه وقف كالي أو صومالي أه سبرير أه هانتديس أو هايستو نوعي دونتو ها هاتي ما أقبل الدون دباتوينكا إي خلافية دولكا وحي مجالة عاصمة مقدشو كهيان أمن الدرو إيا سمعة حمو وحن آمن سنة هاي هدي عدالة دا لغا شقيو إن يرانا يان خلافية دا هانتدا لا إسكو هايستو سيدا درتيد وحن هي أدها قرصوركا ugu baqaya inay ku dadaalaan inay muwaadiniinta si cadaalad ah wax ugu kala xukumaan sidoo kale ay adaha sharci fulinta waxa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan hirgelinta cadaalad maamul wanaag qala rasuulullaah sallallaahu alayhi wasallam inna allaha yuhibbu إذا عمل أحدكم عملا أن ينتقنه أن يتقنه مدن يا لي مروين ما مملك وحو كسليسنان دونا مبادئ إذا مامل وناغا أنغو لا دغالمي دونا موقالده كلا دوان اي مسوق ماسوقا وحا كلي اي مملك غوبلك بنادر كسليسنان دونا ده فرنان لحسابتن إيه فنان ختامه مسك قبق قبو وقدم بنتي وعن هل كان وقعوا السنية حكومة فدرالك الصومالية لما اندد وينها كلقان قبل كبنادر إيه الوذين ذا iyo shaqaalaha maamulka gobolka banaadir in aan iska kaashano sidii aan u dardar gelin lahayn hawlaha nahoriyal sidoo kale waan shacabka gobolka banaadir iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ugu baaqaya in laga wada qayb qaato dib u xurinta iyo xasilinta dalka lana garab istaago dhamaan ciidamada kala duwan ee dalka oo wada dadaal ay dalka cadawga uga ciribtirayaan wabillahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sanidin wala riyal kas dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladdan ee xil wareegida ah waxaan uga mahadcelinayaa sida